maantana si runtii aad baa xusbiga uga hadlay kaltuun sharaf badan baa loo hayaa waa inaan qaran weeye doorashadii dhaweyd burcaad nagala shaqaysay kaltuunay sida runtii wax gaaroo lagu sameeyeyna ma jiro wax aflagaado xusbiga kaaga yimina ma jiro inaadan maanta haddii Somaliland ay dhibaato gaadho hatta hablu ragga hadday isku dilaan arrinku waa xumaada inan la isku dila barina tafadhiig baa loo bixiyey inaadan tafadhiiga la bixinays casir baan adiga ku leeyahay inta taladayda qaadato sida runtii waan dheereeyay hadalkii waanan fogeeyay qolada saxaafaduna kollay dawar badan baa meesha yaalla oo siyaasiyiin baa hadlaysa waxaan ku soo afmeerayaa nabadgelyada waynu wada ilaashanaynaa xusbiga waddanina waxay diyaar u yihiin inay galaan doorashadii ka meeraysan maayaan madaxweyne ninkii odayga ah wuxuu dhahay la meelaysane ninka odaygaana si gaar ah loo sii daayo ninkaa la sii daayo soo maaha xorriyaddiisa loo soo celiyo soo maaha madaxda kale xidhana la sii daayo soo maaha cadaaladdu ha shaqaysa soo maaha saxaafadda caburinta laga qaado soo maaha sharciga loo hoggaansamo soo maaha go'aankaasiniman madaxweynuhu ha qaata soo maaha sawintaa ka dooni mayno miyaynu hubaysannahay ma dagaal baynu wadnaa gobonnimaynu muujinaynaa soo maaha waar madaxweyne adigana waxaa lagaa doonayaa inaad gobonnimada nala qaadato waxaan halkan baaq uga dirayaa culimaa'udiinta ganacsatada odayaasha madaxweynuhu wuxuu yidhi ha yimaadaan bal aanu wada hadallo oo hana eegaan aniga iyo xusbiga waddani farriintaasi waa idii timi laakiin madaxweyne waxaan leeyahay jawaab waxay u bixin kari waayeen odayaashii caarre kuu barya faraha badnaa ee aad diiday waa lagugu soo hiili waayey ee dabci baasha waa la baqay madaxweyne oo nin kastaaba wuxuu isidhi yaanay karaamada kaa qaadin maanta haddaad dib u baryootan tagto oo sidiina xilsiqari lagu diido iyo odayaashii waaweynaa ee sida muggala u hadlay nin kastaa wuu baqo kuwii burcaan la hadlay waxayna waalan maa nala diidaayo karaamada aanu weynaa ilaa ina sheekh cismaan nuur baa waxaa laga sheegay ibril waxay yidhaahdeen baa la iyadoon lama gaadhin xilligii xirka ayay yidhaahdeen roobdoon shiikh kaalay noo akhri waar wuxuu waar karaamada haynaga qaadina ibril aynu gaadhnay marka karaamada ay ilaashanayaan odayaashu mar horey kuu soo gurman lahaayeen faysalla habeenkii dhaweyto kollay wuu kula soo hadlay oo isaguna wax badan muu sheegin inaad diidday iyo inaad yeeshay kollay wuu kugu soo noqonayaa waan malaynaya madaxweyne arrinka dhulka dhig guddoomiyaha xusbiga waddanina waanu ku taageersannahay horumarkaanu kugu taageersannahay tanaasulkaanu kugu taageersannahay wixii aad samaysay oo dhan baanu guddoomiye kugula soconnaa bartaa ka hay ha ugana soo dhaqaaqin hana xumayn arrinka adigana saasaanu kugula talinaynaa aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa